qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada ceergaab oo maanta isugu soo baxay xaafadda barakacayaasha ee magaaladaasi ayaa xukuumadda somalilan hay-adaha samafalka iyo dadka muxusiniintaaba ka codsaday inay la soo gaadhaan waxay quutaan iyo waxay roobabka guga ee horay ka huwadaan. Dadkan danyarta oo badan dad miyiga ay ka soo barakicisay abaartii jirtay islamarkaasina soo miciin biday magaalada ceergaab ayaa waxaay sheegeen inaanay haysan hooy iyo cunno ku filan, isla markaasina taasi sababtay inay barxadda xaafadooda isugu soo baxaan. Waxa weeyaan waxaan nahay dadka danyarta ah, waxaan halkaa ilaahay baan ugu soo baxnay. Dadku wax walba way leeyihiin, dad danyara, dadaan waxba haysan, dad indala, wax kasta way leeyihiin. Marka waxaan u baahannahay ilaahay baa caawima leh, caawimeeda ilaahay baan caawimaan u baahannahay. Dadka in wax loola soo gaadho, wax loo keeno adduunkuna wax shaqa oo u leeyahay ma jirto. Waxaanu nahay dadka danyarta oo magaalada iyo hareeraheeda degan, waxaanu ka codsannay xukuumadda iyada iyo hay-adaha inay noo gargaaraan, gargaar ilaah baa hoos noo eegaan, guryaha inaan la dhaafin, ina laga tegin, iyo goolka. Waxaanu codsanaynaa xukuumadda, waxaanu ka codsanaynaa dadka baanu nahay danyarta ah, waxa weeye waa nala ilaabay, idina wax nama siiso. Dad xidhxidhan silsilada ku xidhan baan haystaa anigu, haddeer aan kaga imi gurigii dowladda. Waxaanu ka codsanaynaa in nala eego, hoos naloo eego. Tuur jaalle ilaa xagal ilaa intaa dadka ku nool ilaa Daara Salaam ilaa intaa geesa jiifeen intaa ummadda ku nool baanu nahay. Dadka meesha isugu yimi haddeer dadna waa maqan yahay, dad yar wax malan, mid soo cawdoobay, mid kale, mid wada dan yar weeye. Xaafadaha haddii aanu tan degannahay Daara Salaam, taa waa nala ilaaway, waxbaa la bixiyaa, lamaba soo maro, shicibka lama maro, kii yimi lama maro. Dee in nala eego oo caalimka iyo dowladda iyo waxaa jooga dad jilicsan, waxay isugu yimi reer miyigii oo barakacay oo xoolihii ka soo madheen, dabadeed reerba reer buu dul saaran yahay. Marka waxaanu caddaynaynaa dee in hoos loo eego gobolka Sanaag, qaxoontigiisa, dadkiisa, maatadiisa, madaxweynaha iyo dowladda dhammaan inay soo eegaan gobolka Sanaag. Waxa weeye baahi aad u fara badan baa ka jirta gobolka Sanaag. Caawimooyinka hadday yimaadaana waxaa dhacda inaanay dalkooda hoos u eegin, dadkooda hoos u eegin. Dad aad u fara badan oo aad u danyar ba ayaa ku nool. Waxaanu codsanaynaa inay dadkan eegaan. Xildhibaankiin Saale Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo ayaa iyana dhankeeda xukuumadda Soomaalilan iyo hay-adaha samafalka ugu baaqday inay gargaar degdega la soo gaadhaan dadkan. waxaa jooga maatada aad aragtaan waa ilaa 500 oo qof, 500 oo qof. Ilaahay maaha cid mas-uulka ay ma jirto. Xukuumadda iyo hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa dadka baahan ee danyarta ee masaakiinta ee haweenka ah inay wax la soo gaadhaan si degdega, gargaar degdega u fudiyaan. Annaga dhulkaygu waa dhaxan, bustayaal male, roobabaa daaya. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar.